maanta waxaa waxaanu xusanaa sanad guuradii shanaad ayadoo markii labaad maamulka khaatimo xukunka hayo professor Cali Khalif Galayd oo ah teeramkii asagoo teeramkiisii koobaad laakiin markii labaad markaasi maamulka uu madaxweyne labaad yeesho ama madaxtooye labaad waxaan idinka mahadcelinayaa kasoo qaybgalkiina qiimaha iyo qadarinta mudan maamulka khaatimo waxaa aasaasay oo dhistay dadka kasoo jeeda deegaanada sool sanaag iyo cayn ee lagu yaqaano halganka midnimada iyo xorriyad udirirka ummadda soomaaliyeed ayagoo tan iyo intii gumaystuhu waddankeenna soo galay sanadkii 1884 u taagnaa inay difaacaan midnimada ummadda soomaaliyeed ilaa haatana ay u taagan yihiin. Waan idinka mahadcelinaynaa soo kasoo qaybgalkiina xafladda. Waxaan sidoo kale soo dhaweynayaa wufuudda iyo marti sharafta qiimaha leh ee ka socota maamulka khaatimo, maamulka Jubaland, DDSI, Galmudug iyo kuwa kale ee dhammaantood soomaalinimada jecelba. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin mar kale. Waxaan jeclahay inaynu si guud u gudagalno markaasi barnaamijkeena iyadoo ay qaybta hore aan anigoo idiida dihi doono qaybta labaadna aan idinku wareejin doono kooxda fanka Soomaaliyeed ee markaasi inooga timid magaalada Minnesota ee gobolka magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota iyo waliba qaar halkan joogay annagoo soo dhaweynayna fanaaniinta ay shacabku aad u jecel yihiin ee Hodan Cabdiraxmaan oo fadhida Maxamed Guun, Cabdullaahi Boqol iyo Salaaban Caaqilka oo dhammaantood caawa diyaar u ah dhalinyarada iyo dhalinyarada cuslaatayba inay madadaaliyaan. Iyo waliba farsamayaqaanka ama DJ-ga xagga garaaca inoo qaabilsan waa Aadan Shabeli. Waana balaas fanaan oo gudara. Marka aad ma kala aqaan waan idinka raali gelinayaa taas. Haatan waxaan jeclahay inaan ku soo dhaweeyo mikrofoonka gudoomiyaha jaaliyadda magaalada Columbus ee gobolkan Ohio Axmed Maxamuud Jaamac si uu inoogu faro barnaamijkeena una soo dhaweeyo martideena. Fal iyo tafadal Axmed. Ila soo dhaweeya waana mahadsantihiin. Bismillah alxamdulillah. الحمد لله رب العالمين وبنستعين على أمور الدنيا والدين وسلم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله محمد أن آدي آد باني ديكم هاد علينا يا إما تنك هاد عاوة ما دين خاتمة استيد اف صوماليا وسنة كيشان هذا عاوة تهي وعن هلكن كسلام يا مرتدى شرفت لي عاوين اوتيمي uu number 1 ka yahay wasiirka arrimaha dibadda ee khaatimo Maxamed Ismaaciil Shabac martina inoogu ah Ohio Columbus ila soo dhaweeya wasiir welcome to the Ohio Columbus waxaan kaloo u mahadinayaa sharafta odayaashan sharafta leh ee yimi ee soo achiibay arrintayadii aanu ugu yaadhnay ee khaatimo State of Somalia iyagana waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin waxaan kaloo u mahadcelinayaa dhammaantiin qabowgan iyo xilligan iyo saacadda ay tahay waxaana idinka raali gelinayaa boqolkiiba boqol xilligan dambe ee la bilaabay xafladda aad iyo aadna waa idin salaamayaa insha allah bismillah karimina aan furo un bay ahayd waxaan halkan ka salaamayaa waan aad iyo aad u salaamayaa oo halkan caawa jooga my son and my daughter and my wife waxaan leeyahay welcome to the khaatimo is the first time ay yimaadaan marka waxaan leeyahay welcome thank you aad iyo aad baad u mahadsan tihiin aad iyo aad baad u mahadsan tahay Axmed Maxamed Jaamac gudoomiyaha jaaliyadda khaatimo ee Columbus waxaad moodaa in sacabka iyo sawaxanka ka imaanaya qaybta guuta koobaad uu aad iyo aad daciif u yahay ma aqaan ma waqtiga ku daahay ma macaan baa loo baahan yahay in la yara dhadhamiyo waan tabayaa taas aad iyo aadna waa idinku mahadcelinayaa dadaalkiina sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan ee waqtiga juhdiga maalka iyo masqaxdaba geliyey oo runtii aad isku taxaluujiyey inay barnaamijkan sidan u qabsoomo quruxda iyo qaayaha leh oo ay ka mid yihiin markaasi guuta koobaad oo mar walba ah laf dhabarta
أمد الصومالية جارهان خاتم استيد أوف صومالية أن مدن يال يمروين وحن مركلة إدي شيء يا إن عاوا برنامجكو ولا بقى يودي هاي قيب تهرة واه قط بدها مذا حدا إيو مركزة إن إنه كسر وينه وحجرت كا إن قص قيب قال هالكن قيب تلبادنا إنه uday doono bahda suugaanta Soomaaliyeed ee halkan inala joogta aan soo dhaweeyo jarnaal Ahmed Maxamed Cabdi Ahmed Shukri oo kamid odayaasha ayaa asaasiyasha Khatuma State of Somalia ahna odayaasha magaalada Columbus dadweynaha sharafta leh rag iyo dumar odayaal dhalinyaro aan gaar ahaan marti sharafta wasiirkeena arimaha dibadda ee Khatuma State of Somalia محمود اسماعيل الشبع يا دمان مرت الشرف تكلينا لتشوكتا يا بانو غمه نقنا سيدا شرفت لي اغوصو غيب قشين سند قرد شناد يا مركي الله اساسي خاتمو كون لما كون ايو لبيه توانكي لغو اساسي ميش اللي راهو تليح حارونت التاريخ يا تليح hadii marka in yar markaan ka gudbo mahadnaqa iyo anuma had noqon dadkii soo abaabulay runtii xafladan sharafta leh ee aad iyo aad loo soo agaasimay looga soo shaqeeyay si fiican loo soo ajiibay anuma had noqon rabaad ilaahaba mahad iska leh waxaan rabaa in yar maadaama waqtigu aynu raagnay oo bilowgu aynu ku raagnay inaan soo gaabiyo taariikhda arinta tan khaatumo iyo khaatumo bilowgeedii ilaa hadda aan idinka siiyo warbixin yar oo gaaban inkastoo wasiirku joogo oo kolle faahfaahin uu idinka siin doono bishii abril 2011-kii ayaa odayaal isku magacaabay ama magacyadoodu ahaayeen lagu magacaabay G6 waxay go'aansadeen inay shirweyne ku qabtaan meesha la yahay London dalka Ingiriiska markay arkeen ummada khaatumo oo markaa la oran jiray SCC oo amuurahoodu dayacan yihiin dhibaato badan lagaga hayo dhinacyada ama maamulada dhinacyada ka xiga waxay go'aan ku gaareen inay shirweyne aqoonyahanka dhulbahanta ama khaatumo ay soo keenan meesha la yahay London halkaas ay isugu tagay bishii Abriil 2011-kii waxaa la go'aamiyay in shirweyne lagu qabto dalka gudihiisa kaas oo lagaga tashanayo masiirka ummada degta gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ugu dambeyntiina waa markii la isugu tagay taleex bishii juun 2012-kii 2012-kii halkaasoo shirweynihii ugu weynaa ee dad Soomaaliyeed oo ka tashan iyo danahooda isugu yimaadaan lagu qabtay halka waxaa lagu dhisay maamulka Khatuma State of Somalia oo maanta aynu harsanayno harkii saarsanayno runtii maamulka Khatuma wuxuu la soo kulmay ama soo maray waqtiyada adag buu soo maray oo dagaal leh oo dhibaato leh oo maxaan ku leeyahay maagid leh oo leh maxaan ku leeyahay maamulo gaamuray oo maxaan ku leeyahay dhinacyada laga xiga ay rabeen inuusan marnaba hana qaadin dadaalka reer Khatumo gudaha dibadda darteed magaca Khatumo wuu taagan yahay wuu shaqeynayaa maamulkii wuu jiraa dabad iyo gudana iyo adduunweynaha oo dhan waxaad aragtaan inuu yahay magac meel maray oo maxaan ku idhaahayay maanta yaan la aqoonsanin maamul ahaan loo aqoonsanin laakiin maamul meel maray oo wax ku ool ah oo yadadiilo runtii lagu dirsansada leh sidaa darteed maanta waxaanu isugu nimi inaynu ishambaliyayno inaynu maxaan ku idhaahayay maamulkii nation sanjirsaday wixii uu soo qabtay iyo waxa maxaan ku leeyahay la gudboon aynu halkan isaga sheegno
waxaad ogsoon tihiin dagaal uu soo maray maamulka ama dadku soo mareen dad badan baa u dhintay oo dhiiggooda u huray. Magaca Kaatumo maanta wuxuu ku taagan yahay dadka ama dhallinyarada wadhan Kalshaale, Meegaagle, Sool Joogto, Ballacad, Xudun, Taleex iyo inta u dhaxaysa dhiigga wadhan iyo dhallinyarada u dhimatay ayaa magacu weli ku sii jiraa oo weli halganka u socdaa. Intaa haddaan ka gudbo haddaynu nahay qurba joogta qaybta weyn ama laxaad kale ee ugu firfircoon baynu mar walba kaga jirnay, hadday noqon lahayd taageero iyo hadday noqon lahayd mid afka ah iyo mid madhaqaaleed labadaba baynu kaga jirnaynu. Haddana waxaa loo baahan yahay tii inaan halka ka sii wadno. Haddii inta aan ka gudbo, markii muddab dheer halkanka aynu ku jirnay waxaa jirtay beryahan dambe in dhinaca kale looga wareegay oo hadday tahay Puntland iyo hadday tahay Somaliland iyo hadday tahay maxaan ku dhahay maamulka Kenya shanaadba iyo Soomaali oo dhan wixii markaa dani naga gasho. Waxaan idiin sheegayaa wadaxaajoodka Somaliland ee hadda socda dadka Kaatumo aaminsani intooda badani way taageersanayeen, haddana way taageersan yihiin laakiin mar walba waxaa taagan innaku waxaan u dhimannaa waxa weeyaan waa Soomaali weyn, midnimada Soomaaliyeed weeye. Astaan waxaynu nahay midnimada Soomaaliyeed halgankii u dheeraa ee ka qabsoomay Soomaaliya innaka ku astaaman oo astaan u ah. Sidaa darteed dhiig baynu soo hurnay hore iyo dibba, haddana diyaar baynu la nahay inaynu u dhimanno midnimada Soomaaliya. Hase ahaatee wadaxaajoodka isaga ah go'aan la gaadhay buu ahaa, dan baa la biday in dagaalku wax badan buu socday, innakana dan inooma aha, iyagana dan uma aha in maxaan ku dhahay la wada hadlo oo nabadda laga wada hadlo. Laakiin marnaba waxaan meesha ku jirin dad badan baa waxay yidhaahaan waa lagu biirayaa, Soomaalina ku biiri mayno weligaa ku biiri mayno. Aan wada hadalno, aan wada xaajoodna weeye. Haddii aynu is-afgaranno waxaynu isku afgaranno oo labada dhinac dantooda ah oo maxaan ku lahay marnaba shuruudaha aanu leenahay inaku leenahay aynan ka gudbahayn oo maxaan ku lahay nin kale aynan dantiisa fulinahayn. Taas baa ballan inoo ah gudo iyo dabadba. Markaan intaa ka gudbo ku dheeraan maayo runtii hadalka, waxaan rabaa odayaasha kale inaan kugu gudbiyo. Ayaamahan dambe waxaa soo baxaya warar la leeyahay qolyihii mustanbeedka u ahaa maamulka Kaatumo ee G ama 11 ahaan jireen ama odayaashii waxgaradka ahaadeene ee madmado baa soo dhexgalay baa maalmahan meelaha aan ka maqlaynay arrinta ayada ah. Mucaaradkuna waa buunbuuninayaan, kuwii weligood ka soo horjeeday Kaatumo buunbuuninaya, kuwa doonaya Kaatumo inaan jirin baa buunbuuninaya. Arrinta ayada ah waxaan idinka leeyahay anoo kale idinkala jooga odayaashii kale ee G11-ka ahaan jiray ama odayaasha guurtida lagu magacaabo, waxaan idin leedahay annagu marna ma ogolin in la yska hor yimaado, in gudaheena aan iska hor yimaadno. Aaraa waa lagu kala duwanaan karaa, aaraada waa lagu kala duwanaan karaa, oo sidaa iyo sidaa aynu wax u qabanno waa la odhan karaa. Laakiin mabda'a Kaatumo ee ah mabda'a sool iyo sanaag iyo cayn marnaba lagu kala tegi maayo. Annagu dhowaan baan bayaan soo saarnay, bayaanka waxaa laga yaabaa shaki badan baa laga muujiyey. Waxaan rabaa taa lafteeda inaan bayaamiyaan doonayaa bayaanka isaga ah ee odayaasha guurtida ama G11 ay soo saareen. Ujeeddada ay ka lahayn waxa ahayn talabixin bay ahayd ah inaynu haddaynu nahay reer Kaatumo duruufo adag bayna haysta, abaaro ayna haysta, abaarood aafeeyey dalka oo dhan bayna haysta, oon dad iyo xoolaba ay u dhammaadeen. Waxaanu kale ogsoonahay shirweynihii hore ee aan la galnay Soomaaliland qodobba ka soo baxay, qodobadaas qaar ka mid a xaggoodu ka jabay
sida darteed waxa loo baahan yahay in laga wada tashado qodobadaas oo laga wada hadlo oo la saxo waxa kale intaa ay weheliya maamulada ama noqdeen Soomaaliland ama noqdeen Muqdisho Muqdisho doorasho ka socota meesha la yiraahdo Soomaaliland doorasho ay ahayd in la dhaacdo dib bay u dhigeen waxay dib ugu dhigeen abaaraha dartood bay dib ugu dhigeen maamulka jooga Soomaaliland markaan heshiis wada hadashoodka la gareyna uu dhahayaa dhawaan ama uu soo bixi doona sidaa darteed waxay noogu muuqatay inaynan degdegin ee aynu sugno waxyaabaha ka soo baxa meelaha la yiraahdo maxaan ku raahay maamulka Soomaaliland iyo Muqdisho labadaba oo markaa aynu talooyinkeena dambe ku darsano oo ka baaraan degno oo dhinac walba aynu ka eegno sidaa darteed talooyin un bay ahaayeen ee ma aha iska horimaad ma aha ismaagis ma aha dadku markay isku dan yihiin waxa weeyaan aarada waa ku kala duwanaan karaan waa isa sixi karaan waxaan sixid ahayn oo aan u jeednaa ma jirto ayaan loo qaadanin in meesha ay ka jiro iska horimaad iyo mandaaf inuu jiro ayaan loo qaadanin mandaaf ma ogolin waxaanu gacmada ku dhisnay inaan burburino ma rabno in cid kale burburto ka dib u dulqaadan maynaano soomaaydan garan sidaa darteed ku seexda oo ku soo toosa maamulka khaatumo insha allahu garbahays qabsanayaan rag iyo dumarba ujeedada aynu leenahay waynu gaarinaa insha allahu laakiin waa soo daalnay waynu soo daalnay adkaysta adeeg baa loo baahan yahay adkaysta baa loo baahan yahay guul baynu gaarinaa guulaysta aan guulaysano khaatumo ha noolaato khaatumo ha noolaato soomaaliya ha noolaato soomaaliya ha noolaato hamidowdo doorashada ka socota madaxweyne ummada Soomaalidan oo ah oo ay ku diirsadaan oo Soomaalinimo ku horseedo oo maxaan ku hoggaamiyaa Ilaahay ha u keeno wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Axmed Maxamed Cabdi Axmed Shukri oo ahaa kamana mid ahaa saraakiishii sarsare ee ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed isla markaana ahaa saraakiishii magaca iyo maamuuska weyn ku lahaa qarankii inaga wafaaday ee Soomaaliyeed wali waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii waa Khaatumo Night waa habeenkii Khaatumo iyo aasaaskii shan sano guuradii Khaatumo State of Somalia dabcan waxaan maraynaa dadku laba qodobood oo hore ayaa dhacay aan dhinaca kale aan markan u yeero balbahada suugaanta Soomaaliyeed aan wax ka xuso waa abwaan Cabdi Samiic Xasan Boobe oo markaasi inoo haya gabay kooban Cabdi Samiic waa abwaan Soomaaliyeed waa de Soomaaliya khaatuna way isku sidkan yihiin mar walba sidaad ogtiin marka taasa ogaada waxaan jecelahay qof walba aan stage-ka ugu yeero wixii hadda ka dambeeya muddo shan daqiiqo ayuu haystaa waqtiga ayaa inagu yar waqtiga ayaa daahay hawlo badan baa ina sugaya dad cokan iyo qoliyo inoo dihiina halkan baa inoo xarfanayaan taana lagu xisaabtamo ku soo dhawow abwaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ma maqla sanada hallo a'uudhu billaahi minash shaydaan rajiim aad iyo aad baan idiin salaamayaa markii axmed iiri jii 11 iyo dowladdu isma qaban meel la isku qabtay mar hadda arti waa meel wax ka jiraan markaasaa in dowladu jirto anigu aan aad u sii ogaaday marka arrinta horta dhibaato warkina waqtiguna waa iska kooban yahay aad baan idiin salaamayaa marka ugu horreysa Soomaaliya abaar xun baa ka jirta haddii xoogaa laygu yidhaahdo wax tiri waxaan sameeyaa bal waa duceeyaa marka ugu horreysa wax yar baan duceynayaa aamiin dhaha hoyalaayey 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 hoye hoyalaayey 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 hoye gacmaan ku orsadaya low goor iyo ayaane u gargaar ilaahow shacabiga giilalyaad u hayso ka soo gaar dad weynaa low gaajiyo haraadka gurmad soo diree bow dad baa gumar ku hoos noole guulow barwaaqiyo nasiiroob geyiga hadha guga soonkodayo ka curogediyo buaale gudgudow sanaagiyo koor gubanyo boosaaso allow maa galbeed roob ka dooga risiiyo waajid
kuriya samiyo bay dhabo loo gabaxle mansheeyo ilaahu kismaayo gol weyn maydho sagal gaaxday gal kuoreebo markiyo gooyaaf gooye cirgoodlada ayaa koonkoodo alloo guudka xamar weyne ilaahu ku gaaf meeri hogolgaa siriyo jawhar guri ceeliyo iiraan alloo goday baar waqowdo galgaduud ilaahow nimce gaabayaadhigiye galkacayo iyo mudug alloo rob gurada xaadho garow iyo lascaanood allow mayay ku gowdidii allow gool kacayn iyo raxmaad goosinka ilaaco gunyad iyo xoolaa allow geeda lagu foofsho gudi burciyo shiikh allow buuxsantaa gar adag argaysiyo allow gacan libaa roob gallado caawa gabile iyo buurame allow gorayaa cawldooji allow galabta soomaali weyn geesu wada jeedii ilaahu gogol xaadh midnimo geela lagu maalo allow soo gadaal ceeli jimcaa qarankii guntoobay hooyaalayey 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 hooye goolkan igsanay iyo haddii hadafkii aan gaadhay oo maamulkan ku adri jiray hiiliye i siiyey oo aan ku hilba qaybsado dhulkii hal aqal loo daayey oo aan hidoon irig dhashiyo dowlad la halmaalo oo hawd barwaaqo iyo nabad haatan lagu sheegay oo ay hirdoogliyo nugaal dayrtii ka hilaacday hambal iyo salaam baan hawada soo marinayaaye annoolaa tooqaa tu'mo wataa roob dhulkii helay haybiyo haddaan cali khaliif hawshuu xil saaray oo shicibku wiilay hubaan hootada u dhiibay iminku hadhuudhlaha ku dari hawtulhama giiye oo aynu horgal shaqa tegiyo tuug hanaqa goyne oo ay ka haajiri nugaal habar wada agtiiye annoolaa tooqaa tu'mo oo fannaanadaan la hollinayn u hambalyeeyaane ha noolaa tooqaa tu'mo wataa roob dhulkii helay holan iyo haddaan sidii jarmani guushii ku hadaaqay oo hooyadii gobonnimi iyo khaatumo hagaagtay haddaa hay-adii deeqda wada isoo habqamayaane oo ay hig loole iyo iman haran nugaaleede oo ay hig loole iyo iman haran nugaaleede oo aan shidaalkii holhooleed ka hirqan doonaaye ha noolaato gobonnimo ha noolaato qaatumo wataa roob dhulkii helaye afarta hagaagtay allow hayga kala tuurin afarta nahaadii gabay balaan idinku ha asowsho hal ma seego caliyow nimaan hebel nidhaahnaaye oo sidii abu hurayraa tolka kuu han weyn yahaye habeenkii ha kala shirin haddii hawli soo korodho habeenkii ha kala shirin haddii hawli soo korodho rag baaheegan ugu jira inay goow hulaabtaane oo diga hulaaqdiiyo saqdhexe hur iyo baaruude haneedkiiyo adeer bidix lisaha yaan hambaade qoonsan anigoon hankii qarannimiyo soomaali hilmaamin in heshiis waqooyiga dhex maro wowhan weynahaye hayaanka iyo geediga ku furaa meesha ku hagaagsan hargeysa iyo yaan lagugu xaman meel hunguri iyaallo karti iyo hufnaan baa bulshada lagu hoggaanshaaye calow heeriyadii cune ha noqon shicib ku haaraamo hoyaalayey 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 hoy okay waad mahadsantihiin abwaanada markaas ilaahay hidaha u siiyey iyo ayaanka inuu qalbigooda iyo maskaxdooda ku shubo gabayada qiimaha leh ee qiirada leh ee ummadda soomaaliyeed ay codkooda ugu habaan uguna soo gudbiyaan waxa ilaahay subxaana wa tacaala ku munaystay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdisamiic. Mar kale waxaan haatan jeclahay inaan u yeedho dhinanka
meesha waa Soomaali oo dhan ba looma kala harin bay oran jireen qolihii dambe moogti haatan aanu yeedho aqoonyahan injineer Khadar Ugaas oo markaasi ka socda DDSI waa deegaan ka mid ah deegaanadeena dad badan oo reer DDSI oo haddana khaatmo double citizen ah baa jooga soo dhaweeya injineer Khadar ila soo dhaweeya gacmaha maxay dhahaysta Thank you, thank you. Khatuma State. Khatuma State. Hanawlat. Bismillah, alhamdulillah, athanaulillah. And Uzirka Arimah Dibad Khatuma State. Marahda Khatuma State. Marahda Chalid Khatuma State of Ohio. Daman Bursa Somaliyad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Anigo. Horta waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dhamaan gudigii qaban qaabada ee soo qaba qabiyay xafladan tan aadka looga soo shaqeeyay ee aadka u qurux badan dawladda khaatimaha noolaato anigoo ku hadlaya magaca dawladda DDSI waxaan idinku hambalyeynayaa sanad guurada shanaad ay gaadhay dawladda khaatimo waa dawlad ka mid ah dawladaha Soomaaliya ee todobaad ah hambalyo hadalkay uu kooban yahay waxaan rabaa inaan idinku baraarujiyo dadaalkiina wada maamaba waxay ahayd no pain no gain do not get tired keep the hard work shaqada wada dadaalka wada khatima isteed way guulaysanaysa waan taageersanahay boqolkiyo boqol aad iyo aad baan salaamayaa waqtiga oo yartiis waan soo koobaya hadalkayga aad baa u mahadsantiin thank you very much aad iyo aad ayuu mahadsan yahay injineer Khadar Ugaas oo dadhan iyo siyaasad ba labadaba waa masalaya war heer Ugaas marka la eego markalana waa nin aqoon iyo markaasi iyo siyaasadaba ku jira aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa wakaaladiisa iyo gudoonka fiican ee uu nooga kasoodo DDSI haatana markale bal wali aynu si dhex qaadno dhinaca maamulada hore ayaan idinku sheegay umad badan oo Soomaaliyeed oo jecelaysatay khaatumo ayaa qaarna soo hanuuneen qaarna inoo soo hiloobeen qaarna inoo soo hiiliyeen markana balaan u yeedho Cabdirus Cabdiraxmaan Bootaan oo asaguna ka socda dawladda Puntland waxaan maleynayaa waa surprise that's surprise eh is that surprise sodo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waxaan u mahadcelinayaa xafladda qiimaha qayla caaw lagu qabtay magaalada Columbus Ohio Khatuma State anaga hadaan nahay reer Puntland qaatumo waan taageereynaa waa dad walaalaheen ah waan soo dhaweynaa qaatumo waa dad ka dhisay Puntland 98 iyo hadda xusuustaan magarate dadka lama xaqiro lama dafiro wadaad qaatumo Soomaaliya meel uma saaneyso waa walaalaheena wasiirka arrimaha dibadda waa salaamaya kulligood waa salaamaya marka waa soo dhaweynaa insha Allah assalaamu alaykum aad iyo aad ayaad u mahadsantahay Cabdirus oo ka socda maamulka Puntland aad iyo aad baan uga gudoomanaa ugana mahadcelinaynaa sida walaalnimada iyo ehelnimada leh ee markaasi uu ugu soo hiloobay dadkiisa uguna hambalyeeyay gabayba wuxuu ahaa dhanaad uga dhacdo maal ku xiga waad damisa haylaawna weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeenii xisaal ahaa waxaan u maleynayaa kan qaybtan xisaal ma aragtaan miya dhalinyaradu aad u saxbimaayaane aad xiso male wali somaha khatumo hanolaato okay haatan aan ku soo dhaweeyo ahmed oday ahmed ama aqoon yahan ahmed xamud oo asaguna ku hadli doona wakaaladda iyo wakiilka odaynimo ka jaaliyadeed ka aqoon yahan ee maamulka jubaland somaliya السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وزير جالية قاتومة ستيت اوف صوماليا أقوي هندا مرتي شرفتا اللي يرد ماشي سكوت تمد لما انت نوزين سلام يا وعليكم السلام يا سلام تسلانكا سلانكا ديب وزير كوسو دواو مقالة كولومبوس اوهايو
أنا ما همركي جوه الرئيس وزير قاطم منصور وهو مركي سدح هذا المريا هذا أنا وفرح سنهاي أنا أكو الله يا أفكا شعب كره جبلان يا دمان دولة جبلان يا ولا لها كره جبلان قاطم استيد وان قرب تاجن هاي مركز تابا شعب كره جبلان مركز تابا قاطمة وقرب تاجين وزير فرين نجارسي مدحدة قاطمة وجوه ريو بروفيسور علي غالير وحن لين هاي قاطمة وحيمر على سماش أوف ندمانتا وان لا صعنا دمانتنا مانتا وحاي شوكتا ماشي أوف عند دتك رقاطمة وحد قارسي سين قاطمة ماشي أوف عند هكذا دارنا سيدا ولا لهيب هرو يشجعنا يا ندين لا يعي دلال بدنا يا لوجارا قاطمة واستيت كمدة استيت هذا الصومالي وليك النواجرتا دولة بدنا وحاجران جيران قاطمة مانتا والسدح قبل سيدا الله شيخو سدح ده قبل وقاطمة ودولة جيران وانا تاجر صنعي انت سنكسو قبل قبيني يا دمان وما سنتين دمانتنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هاتا روحان مركلة بلتليع عدنا برنك بس كتب هاد لي ايلا مانتي عن ويارو أبواند دين فاضمة علي سهل فاضمة ترويشو إيو وليبا قبط أقوم يهندا وكسو أتمام الفعود الاسكيد وتسمو لابد أن نقول إلى سوريا وحن أدعو أتصنع يا مرة وبا وقت قاود الوير إلى ناس وكمان عاولوا ما كره هنتي هراء إذا كل شيء جاي عود الاستيل بنتلان شوبلان دي دي إس آي يا خاتم وجوجل شري وحولوا وين بمشي كسعودا مركب وايد سوريا يا غير عود الاستيل يقولي بقبلها كله غير خاتم وعود الصعودا وقت قا يا أدي أدي الوير فضلا ناس وكمان السلام عليكم dadkan goobta jooge gurti iyo gayaan le isku soo gurmadayo godol maansa gaaxdiya golahana qusaysan guudkiina dhigaya rogrogo gorfeeyo gar haduu ah gaf haduu ahaadu turxaan yeesho goboreed guul lahay ga dhaafe waan gar waaqsan doona gar haduu ahaadana gidigiin baqato indigiina galiyo idinkuna garwaaqsada hoya laye hoya laye hoya laye hoye hoya laye hoya laye hoya laye hoye hoya laye hoya laye hoya laye Thank you.
Assalaamu alaykum. Khatuma Hanalato. Khatuma Hamidawdo. Awa waxa ay martay sharaf inoo ah wasiirka arimaha dibadda Khatuma oo inooga yimi ilaa waddanki soo maray Ingiriiska iyo Yurub meelo badan wasiirkeena Shabaa waxaan leenahay ku soo dhawow Ohio Columbus. Waxaan kale oo aad iyo aad u salaamayaa marti sharafta qiimaha badan ee caawa noo yimi oo meelo badan runtii ka yimi. Aad iyo aad baan dhammaantiin idin salaamayaa. Anigu uma animan runtii inaan meeshan ka khudbeeyo kelmadeyn baan rabaa halkan oo sugaana inaan ka sheego abwaanku. Kolla arrimihiisa sugaan buu ku cabiraaya. Bulshayahay dad gacalayno nahay gebi ahaanteene. Bulshayahay dad gacalayno nahay gebi ahaanteene. Jeeriduguna gerbayno nahay gaari sugu yaale. Gayibayno wadaleeniyo munad gooniyahe. Afugaare dingooniyan gaaru leenaaye. Anaguuta koobaad metela gebi ahaan todeba. Inta golaha jagtiyo intii gebi na taageerta. Hambaliyo salaan gobaanimeed waa u gudbinayaaye. Shabu hogan gobanimo gesia taye. Mahamud hogan gobanimo gesia taye. Gaalto ya shabke na budu goni kuno goye. Idin kongan taliyo kuridin kumo abaruda. Gayigi na gorta takten adu gogol hadeye. Sida gala wafintay marqura wada garirene. Godabtiisa weelaan lahayn gax ku dhami waaye. Ma gudboona damal gaydaniyo dhexe gadho dhaye. Ma gudboona wiil geysi iyo fulay gadoon maaye. Kala gaysan run gardaad sheeyo beenguma madee. Ma gudboona cilmi goobe iyo jahal gandoodaye. Ma gudboona mayd garabsadi. Ma gudboona cilmi goobe iyo jahal gandoodaye. Ma gudboona darwiish gaatamiyo gala racyadooye. Oo inkastoo aynu gaasiray xornimo una gaasiray.
madafowney gobonimada soomaaliyeed dheegu gobo siinaye sonta lagu gabaabsiyo annaga nalagu gaagumaye ogunyo iyo mal caruur galan galay taageye hadafkii haddaan gaadhayo libin ku geeraaree haddaan calanka gudkeenna suudhayoon xornimo gaadhnaye oo gargaaray diintii oo dalkaba waajibaan gudaye maantana gobey ciidayadaanu nahay gaadhka marnayna la kala goyn haddii aan wacad ku geeraarnay waan gaadhnay me shaaruntii geedeega uraraye haddaan shacabka gobolkeenna deega gaar wax ugu sheego haddaan shacabka gobolkeenna deega gaar wax ugu sheego dhibkan idinka idin gaara hee gor walbaba taagan inkastaanay soomaaligood nagu garwaaqsiinin afgartaye haddaan maalin qudha ficilna loo geysan waxaan gudannay eebbaaisagiinoo habaal gudaye goobannimo halkii laga dhashaa gaas ka soo baxaye mar hadday holholi guuxaysoy gudanugaad buuxdo oo dheeman gaxdiyo lulugulungul caynayo dhawaan baa nimcada gaadhiyo goroobsan doontaane samirkaale nama gaasirineega waxaan culanne allaba gacmood iyo qalbiga meel isugu geyno allaba gacmood iyo qalbiga meel isugu geyno intaasaan kusoo khilaasaya insha allah wasalaamati aad iyo aad baad mahadsantihiin haatana bal waxaynu ku siqannaa gebagabadii qaybta hore waxaa jira wufud badan oo xafladan qiimaha iyo qayaha leh dad baa gobollo 12 saacood jira ogay waxaa ka mid a aqoonyahan cabdijibaar xasan xaaji oo ka mid a halgamayaashii ilaa waqtigii ssc halganka ku soo jiray khaatumo la bilaabay ssc la bilaabay nsum la kulahaa socdaalada faraha badanna adduunka ku gaalabixiyey isagoo danaha reer khaatumo markaasi u quminaya una dadaalaya cabdijibaar waa reer boston xafladda inuu nagala qayb galo wasiirkeena la soo dhaweeyo ayuu halkan u yimid waan ku soo dhaweynayaa daqiiqatayn iyo kelmatayn falyatafadal cabdijibaar xasan xaaji asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu dhammaantiin waxaa mahad oo dhan iska leh ilaahay subxaanahu wa tacaalaa inoo ogolaaday inaynu isugu nimaadno xafladan quruxda badan sida waxaan loo soo abaabulay waxaa mahad iyo ammaan mudan dhallinyarada reer columbus ohio ee reer khaatumo ee xafladda inoo soo abaabushay waxaan si gaara u salaamayaa maxamed ismaaciil shabac wasiirka arrimaha dibadda ee khaatumo waxaan kaloo ugu darayaa isagana hambalyo iyo salaan naga gaadhsi reer khaatumo oo dhan cali khaliif gleyd cabdulaahi maxamuud cagalule maxamuud sheekh cumar lamaanka saraakiisha ciidamada ammaanka nabadgelyada qaabilsan cuqaasha odayaasha u halgama dadweynahaas oo dhan fadlan horta salaan naga gaadhsi intaa kadib waxaan idinku darayaa in yaroo history ah oo ah taariikhda soomaaliyeed baan wax yar rabaa inaan dhallinyarada aan janiska u helin inay gobolladii soomaaliyeed wax ku barato oo taariikhdii soomaaliyeed siday ahayd u akhrido baan in yar uga sheegayaa iyo waxa socda baan isugu xidhayaa waxaan dadweynaha dadka waaweyne way ogyihiin berigii mustacmaradii ay inaga tagtay ingiriiska iyo talyaaniga dalkeenna gumaysan jirtay waxay kaga tagtay dalka sideed gobol bay kaga tagtay oo almost islaa la-eg ama wax yar kala waaweyn dowladdii ay ku xigtay ee ka qabatay talyaaniga iyo ingiriiska ee ay madaxda ka ahaayeen isu bedeleen aadan cabdulla cismaan madaxweynihii horeeya soomaaliyeed iyo allah yraxmaan raaximiin cabdirashiid cali sharmaarke oo ku xigay waxba kama ay bedelin gobolladii dalku si u yaallay bay ku maamulayeen waxay ku kordhiyeen degmooyin yaryar oo dhowra oo aan badnayn markii uu kala wareegay kacaankii uu hogaaminayay maxamed siyaad barre siyaasaddii iyo maamulkii gobollada dalka loo maamulayay waxbay ka bedeleen gobolladii sideedda ahaa
iyagoon dalkii iyo dadkii waxba ku soo kordhin. Goboladii 8 dahabay yaryareeyeen, waxay ka dhigeen 18 gobol bay u qaybiyeen. Way isku caayniyey Baydgooyeen goboladii oo juqraafigii bay wax ka bedeleen. 18kii gobol oo jira, 18kii gobol oo jira ayaa dawladda dhacday. Dhowr iyo 20 sanadood waxaa dadweynihii Soomaaliyeed iyo siyaasiin iyo wixii u kacay waxay u halgamayeen sida loo abaabulayo mar dambe dib loogu sameynayo goboladii iyo dawladdii dalka ayaa qorshayaal wax laga bedelay. Wax la sameeyay wax la yiraahdo maamul goboleedyo. Maamul goboleedyada inta badan waad wada maqasheen magacyadooda. Waxaa loogu talagalay dalka in laga sameeyo ilaa 8 maamul goboleed iyadoo aan lagu celin 8 gobol ee hore ee ay u sameysnayd markii hore. Ayaa loogu talagalay 8 gobol oo cusub in loo kala sameeyo. Nasiib wanaag, inkastoo aynu markii hore inagu ka yar habsaanay, haddaynu reer khaatumo nahay, haddana waxa dhacday mar dambeynu soo rogal celinay. Sidii uu sheegayay Axmed Shukri inoo sheegay bishii January 2012-kii markii uu reerku isugu tegay xaruntii Daraawiish ee Talaax, waxaa la soo abaabulay oo la qorsheeyay oo meel la dhigay gobolka la yidhaahdo Khaatumo. Juqraafi ahaan siduu u samaysnaan lahaa, inta degmo iyo inta gobol meelood uu ka kooban yahay, dadweynihiisu cidda ay yihiin, sida loo maamulayo ayaa la go'aamiyey. 12,000 oo qof oo erga ah, oo cuqaal leh, oo G6 leh, oo dhallinyaro leh, oo gabdho leh, oo wiilal leh ayaa Talaax dhowr bilood fadhiyey. Waxaa ka soo baxay magaca la yidhaahdo Khaatumo State. Khaatumo State marka halgan dheer oo dambe soo gashay, xoogaa waxaa culay saaray labada gobol ee hareeraha inaga xiga oo yidhi maya ee dhexdayada waxba laga samayn maayo. Iyadoo dagaal dhacay oo la dagaalamay oo dhiigdaatay oo boqolaal wiil ku dhinteen, haddana si hawl yar oo haddana siyaasad iyo farsamo iyo qalin iyo warqad leh ayaa haddeer sanka lagaga geliyey labadii maamulba in Khaatumo dhexdooda istaagto. Haddeerna dhexdooday taagan tahay oo calankeedii ka bigbigleeya. Sidaa awgeed, waxaad aragtaan Khaatumo marka inay halgan dheer soo martay, iyada iyo dadweynaheeda iyo shacabkeeda iyo madaxdeeduba, halganka ay soo martay haddeer loo bedelay siyaasada cusub ee ah siyaasadan nabadda ah ee qalin iyo warqad ah oo la yidhaahdo afka Ingiriisida non-violence policy baa la yidhaahdaa. Hore ma uga shaqaysay adduunka, wax go'aana guulase ma laga gaadhay? Yes, way ka shaqaysay. Waa qaabkii uu isticmaalay ninkii la odhan jiray Mahatma Gandhi ee dalka Indiyaad aragteen population-kiisu intuu leegyahay xornimada uu dhaliyey Ingiriiska xoreeyey. Wuxuu isticmaalayay policy-gaasa inaan dagaal badhicin ee warqad iyo qalin iyo siyaasad uu kaga xoreeyo Ingiriis. Waa policy soo shaqeeyey. Haddaan example labaad idin soo qaado, waddankaas la yidhaahdo South Africa oo dhowr iyo 20 sannadood ku jiray midabta koor, dadka cadaanka iyo madowga la kala sooci jiray iyo dadka Asian-ka, waxa u soo baxay nin la yidhaahdo Nelson Mandela. Kabacdi 27 sannadood markii uu xidhnaa ee jeelka laga soo daayey, wuxuu ku isticmaalay 1994-92-gii inuu yidhaahdo, actually 94-kii baa la soo daayey, 1994-tii isagoo 27 sannadood xidhnaa, wuxuu isticmaalay siyaasadaasa non-violence, inaan dalka la burburin, inaan la dagaalamin, inaan cadaanka yaraa ee dalka xukumi jiray laga aargoosan, laakiin la wada samaysto dowlad cadaan iyo madow la wada leeyahay. Wadla socotaan oo South Africa waa wadamada ugu qanisan Afrika. Haddaba haddii aan iminka u soo noqono xaaladeenna iyo bolosiga cusub ee uu soo saaray hogaamiyaha madaxweynaha Khaatumo Professor Cali Khaliif Galeer ee ah heshiis iyo wadahadal iyo non-bolosi, waxa weeye maynoo shaqaynayaa oo kale baa maaragtay dadku isweydiinayaa iyo taariikhda adduunka. Yes, siduu qolyaha hore ugu shaqeeyey ayuu inagana inoogu shaqayn karayaa, iyadoo oo labada qolo walba la ogolaaday maaragtay dhiiggii daadinaya Soomaaliyeed in halkaa lagu joojo, in bolosigaa loo bedelo. Xaggee lagu wadaa haddaba? Qolyaha dacaayadeeya ee rumoriska jecel ee maaragtay canaasiirtaahi, canaasiirba maxamed siyaad barre odhan jiray qolyahaasaa ugu kacsan oo kale, wuxuu odhan jiray waxay yidhaahdaan Somaliland baa nala ku wadaa. Somaliland
waa gobol ka mid ah maamulada maamul goboleedyada Soomaaliyeed. Khaatumana waa maamul gobol ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliyeed. Deego isma qaadi karaan. Qofka ku dacaydeenaya waa la isku darayaa isma qaadi karaan. Shan gobol weeye waxay noqonayaan shan gobol oo powerful hadii la isku daro. Adduunku ma ogola, caalamku ma ogola, Soomaaliya ma ogola, dawladda Soomaaliyeed ma ogola, la iskuma dari karo. Haddii la isku daro, dadalka dhinac bay qabsanayaan oo monopolize gareynaya. Therefore, weyn laba gobol loo kala gooya. Khaatumo iyo Somaliland, sidaa isu barbar degan. Qof walba ku seexo, ku soo toos, sidaas ay u taagnaanaysaa, u shaqaynaysaa. Mid kalaan ugu darayaa waliba haddana. Qolyahaas had iyo jeer dadka dacaadeeya iyo baan ku kacsanahay anigu had iyo jeer aad baan ugu kacsanahay waxaan u sheegi lahaa mid kale warnin iyo maamulki lama kala fogeyn karo yaa kala fogeynaya daraawiish iyo maxamed cabdulla xasan oo doonaya inuu yiraahdo daraawiish baan ka sheekeynaya maxamed cabdulla xasan ka sheekeyn maayo impossible ma dhici karto yaa kala fogeyn kara maxamed siyaad barre iyo kacaankii uu 12 sanadood madaxweynaha ka ahaa lama kala fogeyn karo impossible haddaad maxamed siyaad barre ka sheekeyso kacaankiina waad ka sheekeynaysaa haddaad kacaanka ka sheekeyso maxamed siyaad barrena waa ka sheekeynaysaa sidaa awgeed cali khaliifa galeyd iyo maamulkan khaatumo lama kala fogeyn karo automatically way wada socdaan cali khaliif haddii uu joogo weligii joogo iyo hadduu jiraba iyo hadduu berito ka tago khaatumaba khaatumo iyo cali khaliif kala fogaan maayaan waa legacy khaatumo waa legacy-ga cali khaliif galeer ka tagay waa hoggaamiyaha ruuxiga ah ee khaatumo yaa sidii eraan loo oran jiray waa khutu muxuu ahaa ruuxullah khumeyni khumeyni waa ruuxullah waxa weeye hoggaamiyaha ruuxiga ah ee eraan waa cali khaliif galeer waa hoggaamiyaha ruuxiga ah ee khaatumo inta khaatumo jirto magaca cali khaliif galeerna waa la socdaa waa barbar socdaa isna inta iyo dhegeysi wanaagsan aad baad u mahadsan tihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad iyo aad baad mahadsan tahay aqoon-yahan cabdi jibaar xasan xaaji oo jaaliyadda boston ee khaatumo ka mid a islamarkaana ka mid ah asasayaashii ilaa iyo ssc waxaan u maranayaa dhallinyaradu waa yaro caajisan waxay jecel yihiin markana in mikrofoonka la wareejiyo laakiin 10 daqiiqo in ka yar baan wareejinayaa mikrofoonka promise laakiin 10 daqiiqo waxaan anugu ballan qaadi karaa haddii idinkuna aad ii samirtaan ii aamustaan ii xushmaysaan ii ogolaataan inaan israaciyo qolyaha odayaasha iyo waxgaradka idinku aad dhibsateen waan wareejinayaa idinkuna intaa ii dulqaata aamina maxamuud saleebaan aamina miraweyn oo ka mid a markaasi haweenka reer khaatumo bal aan ku soo dhaweeyo muddo 2 daqiiqo ah kelmaddeeda markaasi dhinaca garabka haweenka khaatumo bal ha u hadasho asalaamu calaykum dadweynaha isugu yimi halkan ee soomaaliyeed waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaanta ka bacdi waxaan kaloo salaamayaa wasiirka yaga arrimaha dibadda shabc oo anaabihiina aqiin oo iyadiina aqiin anigaa hiddana kuu aqaana ibna kuu xige jaranka yaga axmed shugri aqoon-yahanka kale qalbigaan idinku salaamaya haye ilaahay idankiisa khaatumo ha noolaato ha jirto ha joogto ilaahay tiinna hoggaamin lahayd nooga dhig oo na hoggaaminsada noo barakee caynaankahay caliyow cimrigaa ha jira caliyow cadowgaa ha jaba caliyow
aynaan ka hay caliyow cimriga ha jira caliyow aynaan ka hay caliyow wasirada yada khaatumo watirada yada khaatumo weeligiina dadihiyo meel roobla nagu furo meel naaqale nagu furo caafimaadka u dadaalo dalka yaga xoreeyao duca ducaynta la daayo khaatuma kama baaqan meeshay ku beegan tahay khaatuma kama beeqan meeshay ku beegan tahay banaadiiqdiya rasaastay ku baratanta banaadiiqdiya rasaastay ku baratanta cadowgu baashuu ka xigoobay ee rabbiyow dhaliilkaay waqandhiladoodu imaan wiilashi dhiirana waqandhiladoodu imaan wiilashi dhiirana dhiladoodu imaan wiilashi dhiirana ilaahbaan idiin baryaayee ayatin laada ilaahbaan idiin baryaayee ibna hogaamiya aad iyo aad baad mahadsan tahay aamina salabaan maxamuud way mahadsan tahay waa halgamayaasha khaatumo ssc iyo guud ahaan ummadda soomaaliyeedba bal haatanna aan maxaad doonaysaan hadda ugu dambayntii guntii iyo gabagabadii qaybta hore ee barnaamijka ayaynu soo gaadhnay haatan waxaan idinka codsanayaa codsigayga ugu dambeeyey wey waa kii ugu dambeeyey ya codsi dambe waa idinku wareeriyaan walaalayaa ha loo kaco wasiirka arrimaha dabadda ee maamulka khaatumo dr maxamuud ismaaciil shabac oo aan ku soo dhaweyno mikrofoonka dhammaantiin ila soo dhaweeya aad iyo aad baad ku mahadsantihiin ila soo dhaweeya wasiirka haddaad tihiin shacabka reer soomaaliyeed guud ahaantiinba aad iyo aad baa idinku mahadnaqayaa macalin wasiir falyo tafadal mashkuura bismillaahi raxmaan raxiim dhammaan martisharafta qaayaha iyo qiimaha leh ee caawa isugu timi madashan aadka u quruxda badan leh ee ka kooban odayaal gabdho dhallinyaro dhinac walba oo isugu jirta bulshaweyntii maamulka khaatumo iyo bulshaweyntii kale ee soomaaliyeed waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan jeclahay inaan marka hore u mahadnaqo ilaahay isugu keenkeenay halkan inagoo nabad qabna mar labaadka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii juhdiga badan ee dhafarka lahaa ee soo jeedka lahaa ee qabowga iyo barafka iyo dhibaatada u dhex marayay siday u suurogeliyaan xafladdan aadka u qiimaha badan leh ee intaas oo bulshaahi ay isugu timi ee ay horkacayeen mar walba guud ahaanba soomaaliya lafdhabarteedu waa gabdhaha maamulka khaatumo ama bulshada khaatumana waxa weeye waaba lafdhabarta koowaad oo guuta koowaad baa la yidhaahdaa markaa waxaan rabaa si gaara inaan halkan uga magacaabo oo u mahad celiyo gabdhaha ay ugu horayso nadra xasan
نديرة حسن الملك بيتشرو نادرية نديرة واسكوميت فاطمو هندي and يدا مان قدي ذا شاليتا ودن كان اوهايو كولومبوس او غو ريو قدوميا شاليتا احمد محمود شامع اوها دادكي مركيا كسو بحيي ودن كان انجريسكا الا حدا افريلا واتكا سعادوت سودويتي ذا يصدف في عن قيمة على أي أكتاعن أي محرب سيريا لما نشلي تو هايوردن وايد السلام يا أداني تاكي قدبة ما هذنا كا وان ربا هالكن سلام ويدي يجي كارسي ودعوينا ما ملك خاتمو لما نشلي دالكن سكتمي بروفيسور علي خليف كليت أيان دي سو قدبنا يا حنبلية دين لي هاي إذا كلا قادني سوق وكيلا دمان حكومة دي شوكتي ودنكا وديهيسا and هدي أنا تاكل قدبو and سنة قردن شنات ما ملك خاتمو and عاو وجود بلدك إنه مجال هذا كولومبوس and ما ملكن تاريخ دي سادات كي بدنا يال كسو يستاقي بعد وكا حالي مامول كاني ومامول كا صومالي عيد دي دا انت اللي سوي يمي مركيا يبربرتاي دولة دي صومالية دا دحا يدا او آني ولا يوين ولا عيد كالي ولا شخصي كالي انت اي بلشدن دكتا قبلا دا سول يستناقيا عين وحكرت كذي علماء الدين كذي عيد والبا وعاد شوقي صدعيته منك السن إليهين داتك كون نول قبل الله السول يسناك أفر كون يتطبع بقول أويرقا تطبعات يسدين عاقل وحيكوا عن سدين إن مامل كان dad kan gobolada dega sool iyo sanaag ya ayn ina yeeshaan maamulkan la baqabahay khaatumo maamulkan waxa uu taagan yahay marka uu horeysaa uu taagan yahay waxa weeye dadka bulshadan ku nool goboladan sool iyo sanaag ya ayn aan waxa kala astaan u ah astaan oo aan tirtay aan marka la qiyaaso هذا البرنامج هذا تكتو هذا خردو هل مليون داد لغو قياسي أو داد كيسو تشيدا قبل هذا سولي سنك أيا أودن تي دلك الصومالية سيدون نقول لها مقع الصومالية ما دام داد كاس التاريخ ده اللي يهين هذا مقشان شدال با سلوك الصومالية كتيرة والله فيه داد كان وعك كتيرة and ما دام التاريخ ذا دير ليين تراويش ان مامول كاني مرول با وحاو استانتي ستاي سيدي بلشدن صوماليات كنول راس عسير إلا راس كبوني سيدي ايو ونولان لهايين كرامو يا شرف ايو مغع جرا حسيه شي ان مامول كاني تاريخ ذي سكشو كيني سيدا وحا دولة دن هادا شرطة سوماليا كده ما نسا هادا دورشد دي عسبيد لغو شري ومدحوينا كاها حسن شيخ اوالكي يا حقي يا وحي كل هاين بلشد السوماليات وقرنوه حسن شيخ بلشد الصوماليات كنو كونفور يا مقدشة وقت الدويت بان كيمي مجالة مقدشة ودادا مركز مريسو اما هدير سوكشو اما مبير سوكشو
ee lagu garto khaatumo waxa suuragal ah in la yiraahdo waxaad bixinaysaa mid jirto maadaama ninkaasi khaatimo yahay sidaa awgeed Xasan Sheikh waxa uu ku gabay maamulka khaatumo khaatumo Soomaalinimo iyo karaamadii dadkan iyo dadkan ilaahayn mid ay marre ka tagayso marre ay laawayso waa himiladeeda way u dhimanaysaa wayna u jiraysaa waana wadaysaa weligeed waxaan jeclahay waa waqti iska goor dambe waxaa halkan fadhiya fanaaniin aada u qaaliya oo fara badan oo doonaya inay dadka qaboobaha xoogaa kulayl u bedelaan waxaan doonayaa inaan kaga baxo inaan laba kelmadood ka idhaahdo siyaasaddan amaalka laga dhawaajiyey ee ah khaatumo wadahadal ayay la furtay dadka ayaguba ah soomaalida deggan gobollada waqooyi waxaan anigu ka mid ahaa dadkii wadahadallada ka qayb galay ilaa bilowgiisii ilaa haddana waxa keliya ee aan wadahadalkaasi yahay ujeeddadiisa iyo nuxurkiisu in laga badbaado dhiiggan iyo dhibaatadan dhacaysa taas oo maalintii la aasaasay maamulka khaatumo uu mar walba isagu u taagnaa inuu dadka kula noolaado nabadgelyo iyo walaaltinimo iyo is-ixtiraam iyo is-xushmayn hase yeeshee maamulka dhinaca kale naga xiga oo aad mooddo inay u muuqan weyday arki waayeen aan teergareeyeen in colaad iyo dhibaato iyo barakac badan iyo dad badan waxaad mooddaa in wakhtigan hadda ay garowsadeen inaanu macno badan samaynin in dhiig la daadiyo in hooyo iyo caruur la barakiciyo in colaad loo taagnaado inay wada hadlaan ayaga oo ah laba maamul oo maamulka khaatumo ah iyo iyagoo ah maamulka Soomaaliland wadahadalkii aanu ku galay 17-kii bisha December magaalada Addis Ababa ee wejiga koowaad ahaa meel wanaagsan ayaan waxa isla dhignay insha allah bismillaahi kariimna waxaan ka rajaynayaa in laga gaadho ujeeddooyinka laga leeyahay waxaan halkan rabaa oon rabaa in halkan ugu caddeeyo bulshooyinka khaatumo oon ku dhaarannay inaan dadkan iyo dadkan mas-uuliyadda ay noo dhiibteen ee ay nagu shafreen inaan u noqono daacad waxaan caawa mar halkan ka dhaaranayaa wallaahi oo billaahi oo tallaahi inaan Soomaaliland loo gelayn loona tegaynin laakiin wadahadalka Soomaaliland inaan bulshada Soomaaliyeed ee adduunka iyo dadkuba ugu jiraan inay ka dhaliyaan nabadgelyo is-ixtiraam is-qadarin wada noolaansho weeye ujeeddada khaatumo waxaanan aaminsanahay oo anigu aan aaminsanahay haddii khaatumo iyo Soomaaliland ay ixtiraamaan waxa ay doonayaan inuu noqon doonto miftaaxii Soomaaliya dib loogu unki lahaa sidii hore ay u kuntay khaatumo waxaan doonayaa halkan mar labaad iyo mar saddexaad guud ahaan bulshooyinka khaatumo ee Ohio Columbus inaan idhaahdo waad mahadsantihiin waxay la tahay hadal badan looma baana waa wada joognaa bulshada khaatumo waan jeclahay insha allah bismillaahi kariim inaan jaaliyadda oo dhan gaar isu aragno waa joogaa haddii ilaahay raali ka noqdo ilaa arbacada waxaa laga yaabaa inaan u sii gudbo magaalada Minneapolis kadibna aan ku noqdo waddankii alxamdulilaahi rabbil caalamiin ducadii
الله واكاق بلي دتكن يدتكن سجال ونحرستا وح كعورتي سناج يسول روبا كعورتي وكداي إلى وحن كبري يا أنت كله أما جودهام بالسومالوين إن إلهي سيدا وغن حرستو أو روب سيو خطر بالوغو تشري وحالك بغي إن لا فرق كامم أي دادكو غلان أو أبار تكا غلان إلهي وحن كبري إن دعاء سيبا دينو إن دعاء سيبا دينو إلهي هدينو أي نان مرنا بكا دالين دعاء ديسا دادكو وحي لهايين سدع بلود أفر بلود وكلا أي كارسنا روبك أدنا حالي يا أبين هربا قبل كاسولي السناك روبا كداي ما تمران الله ذي وحلا يقولها والتاقين تقول عركوا في عيا هاي ما إن شاء الله وعن كبريا إني ورحمتي سيون عريسي سو بديو خاتمان ولاتو ولي عود كم مغليو خاتمان ولاتو عادوا جدوا هاتشوا قولي استيدو كرا I'm thank you, sir.
marinu jeedkiyo doorka uu ku leeyahay dariiqiya waxqabadku andankiisa dayay derbi adag ayaanahay dadkaygo yuu ku dagin isko dib halooga fiirsado dhalinkii cadaawaha tacabkii iyo dadaalkii ha sharafteena duudsiyey sharafteena duudsiyey dadkaygo yuu ku dagin isko dib halooga fiirsado dhalinkii cadaawaha tacabkii iyo dadaalkii hey sharafteena duudsiyey hey sharafteena duudsiyey
Hoy que yo sasco yo, por ser que tú quieras yo, que sea lo que soy.
ku socdo.